kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, loogana hadlayay sidii xarumo caafimaad loogu kordhin lahaa goobaha dadku ay ka barakaceen, ayaa lagu qabtay magaalada Garoobe ee xarunta dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa bulshada deegaanada maamulkaasi oo xilligan qaarkood ay ka guureen halkii ay deegaansanayeen. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa bulshada deegaanada maamulkaasi oo xilligan qaarkood ay ka guureen halkii ay deegaansanayeen. Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka warbixiyay kulanka iyo ujeedka iyo wasaaraddu waxay ka leedahay. Deegaanada maamulka Puntland ayaa xilligan qaarkood laga dareemayaa abaaro xooggan, iyadoona dadka qaarkii aysan haysan wax daryeel caafimaad ah. Laakiin waxaan urta galnay ka wasaaradda caafimaad ahaan inaan u diyaar garowno sidii bulshada iyo reer Puntland iyo Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen ku soo guuray deegaanada qayb ka mid ah loola gaari lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Sida intaanu hadda saan usoo bandhignay, waxaanu ku soo sameynay waxa la yidhaahdo saxan. Waxaa laga soo guuray gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, Nugaal baa laga guuray. Waxaana loo guuray dad oguysu ay tageen saddex xagalkan: gobol Karkaar, Hayland, Sanaag, Bari qaybo. Sida aan timamka meesha tegay wasaaraddu saanka u dirtay, waxaa la soo ogaaday in halkaas ay ka jiraan arrimo baahiyo badan oo ku saabsan kala duwanrayaan. Wasaaraddu marka waxaanu saanka halkan isla garanay in wixii loo gaaro sabtida halkan laga baxo oo qorshaha shaqada uu noqdo, haddii lahaa idmo beeska magaalada qardho, tiimam ilaa 10 tiim gaaraya ayaa hadda waxaa rabnaa in maalinta sabtida la kala diro, loona kala diro muxuu ahaa meelaha tira dadka ay isugu yimaadeen oo gobolka Sanaag, Hayland, Karkaar ilaa muxuu ahaa bariga qaybta gobolka Karkaar xuduudda kale leh. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.